السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys soo dhawaada youtube channel kan down soo malas official fadlan channel ka diyaa ku cusub ka subscribe no sar adii aad u maasanta siyaa usmeeno naqshadan oo kala tan am design kan waxaad sameyn kartaa ganacsigaaga ayaad ku xayeysiin kartaa hadii aad ganacsiyeysiin aad xirfad ahaan amal u baratid waa ku shaqeysan kartaa application ka ayaad soo furnaysaa application ka ayaa markaad soo furto calaamadan hore ee text-kan waa iska delete gareynaysaa delete-das ayaa taabanaysaa markaad iska delete-do waxa sameynina size-kan ayaa wax badan ka bedelayna hadda sida ujeed size-kan aad ayuu u weyn yahay si aad size-kan u beddeshid waxa taabanaysaa 3-daas calaamada ugu koreysa markaad aad ku dhufato waxaad sameynaysaa image size ayaa ka doonaysaa markaad image size aad ku dhufato sideed aad ku dhaafina inta ayaa wax ka bedelaynaa waxaa ka dhigaynaa 600 markaad ka dhigto okay aad dhahay sidaa u jeedid design-kaadu waxa ayaa iska bedelay marka waxaa rabnaa in aad color u sameysano color-kan ay ka bedelina si aad color-kan ugu bedesho waxaad taabanaysaa meeshaas ugu hooseysa ayaad ku dhufanaysaa markaad ku dhufato halkan oo ku keeno waxaad ka sii doornaysaa color color-ka ayaad dooratay si aad color-ka ugu doorato waxaad ka doornaysaa oo color badan ayaa ku siinaa ana color-kan ayaa ka doortay color-ka markaad ka doorato sax ayaa saaraysaa markaad sax aad saarato waxaa soo gelinaynaa saacadii iyo qoraaladii aad u talgalay marka si aad qoraal iyo saacad wax u soo geliso waxaad taabanaysaa calaamada balaasta calaamada balaasta markaad ku dhufato waxaa ka sii dooranaysaa from gallery from gallery gallery ayaa ku dhufanaysaa ku keena wax ka doornaysaa saacadda aad rabtay kadib saacaddaada ayaa soo daarnay kadib calaamada saxda ayaa taabanay markuu saan adda saacadda meesha way kabintahay kor ayaad ujiidaysaa meeshan ayaad kor ujiidaysaa oo aad yareynaysaa sidaas ayaad u yareynaysaa cabirka rabtid ayaa kadhiginay markaad saacadda aad sidan usoo gashato saacadda waa kanaal markaad soo gashto saacad ayaad ku dul dhufanaysaa inta ayaad taabanaysaa sidan ayaad ujiidaysaa markaad jiido waxaa u sameynaynaa shadow shadow halkan ayaad ku dhufanaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa kadib waa fureysaa markaad ku furto shadow-da kalarka rabtid ayaa kelinaysaa waxaa kula talinaa inaad kadhigato kalarka madowga markaad ka doorato meeshan ayaad ka sixi doontaa kalarka hadii rabtid waa kareen kartaa hadii rabtid waa ku badi kartaa marka aada qiyaas adi ilaa 15 meelaas 14 ka dhigo markaad ka dhigto dhinac ayaad u badinaysaa wax yarna hoos ayaa u dhigaysaa markaad kalarka xangashadooda sidaas u saxdid saxdaas ayaad taabanaysaa markaad saacadda taabato haddaba ujeedaa saacaddii way ku dhaqaaqaysaa si aysan u dhaqaaqin waad meesha ayaad ku celi doontaa si ay saacaddan kaaga dhaqaaqin waxaad taabanaysaa calaamadan isku dul saaran markaad ku dhufato waxaad samayn kartaa qufulka ayaad taabanaysaa saacadda waa xirmi markaada saacaddaada mana dhaqaaqayso saacadda ma dhaqaaqayso sidaas ayaad gubtay waxaa kusoo dareynaa qoraal text calaamada balaasta ayaad taabanaysaa mar walba aad wax soo gelinaysa qoraal ahaado sawir ahaado halkaas ayaad kusoo gelinaysaa markaas calaamada ay kufana meeshaan ugu koreysaa text qorantay ayaad taabanay mise textiga saacadda ayaa ku xayeysiinaysaa saacadda magaceeda ayaa ku qoreysaa markaad saadaas u barto sida ay fartaada
waa weyn uu noqoto meeshaas tiida ku koreysa ayaa taabanaysa meesha ugu koreysa tiida si taabanay sida awjadeed fartaada waa weyn ayay isku bedeshay kadib okay ayaa taabanay markaad codka ayaa taabatid seeska waad saxanaysaa cabirka halkaas ayaad ka dhiganaysaa hadda cabirka waa idin yahay meeshaan waxaa imaanay eeda kabitaal ah eeda markaad ka dhigtid seeska ayaa halkan ka saxanaysaa hadda waxa waaye 19:09 haddii rabtid waa ka yareyn kartaa haddii rabtid waa ka badan kartaa marka qiyaasta aday kugu xirantahay inaad waxaan ka dhiganaa 18:19 ayaa ka jira adi cabirka adi rabtid ayaad ka dhiganaysaa bis kadib sax ayaa dhahaysaa markaad sax dhahdo farta ayaa wax ka bedelaynaa kadib farta biidan ayaa taabanaysaa biida markaad taabatid boolda ayaa kadhigaysaa farta waaweyn boolda markaa dhidacan sax ayaa saaraysaa markaad sax saarto farta ayaa wax ka bedelaynaa a b ayaa taabanaysaa meesha a b u qoran tahay haddaa ujeedaa wuxuu ku siinaa qoraalo kala duwan farta marka fartii aada ku anfacda ayaad ku qoraysaa anada fartaan ayaa saartay adiga ayay kugu xiran tahay farta ku anfacda markaad sidaas aada halkan ayaad qiyaas geliyeysaa markaas si ay saacadaan hadda waa ujeedaa way dhaqdhaqaaqaysaa si ay ugu dhaqdhaqaaqin meesha ayaad ku adkeynaysaa waxtaabane meeshaas kadib kufil ayaa saaraysaa waakaa hadda ma dhaqdhaqaaqayso kadib waxaa kusoo dareynaa qoraal kale oo koreysa kadib kadib midaas kore waxna midan ayaad saaskeeda yareyn kartaa iskan ayaa yareynaysaa oo waxaa ka dhigaysaa 50% markaad ka dhigto hoosta ayaa gelinaysaa marka sax ayaad saaraysaa kadib waxaan ka bedelaynaa 40 ee bidaysa taaneyna marka waxaa dhan waa badan yihiin 40 aad ku anfacay ayaad ka dhigaynaysaa kadib anaad sidan ayaa ka dhigtay waxyar siiska aad dheereysaa shadowda ayaa wax ku dareena shadow ayaad ku fureysaa dib shadowda isla cadaan kale kiliki dib okay ayaad nuusaa siisha kana waa xiray markaad xirto waxaad tagaysaa garoobi shab now kadib okay ayaad taabanaysaa waa qaadanaysaa halkaas kore ayaan seeska iyo farta ayaa ka bedelaysaa seeskii sidaas aa gelina farta haddeen midkan kale ayaa kusoo darsanay markaas midkan waxaa ka dhigaynaa waa qafiifinaynaa si oo meeshan ugu qurxiyo meeshaan aa qurxinaysaa kadib seeskiisa ofre adii waxaa ka dhigay 22 kadib sax ayaa dhahaysaa halkan ayaad iska dhahaysaa markaa dhahdid kan ayaa koobis waleysaa meeshani markaad sidaa dhan u dhamaysato kulli waxaad saaraysaa quful kadib saxda taabanaysaa haddana tagaysta kale ayaad soo qaadanaysaa
waxaa halkan ku qoray lambarkii laga soo xiriiri karo oo aad xayeysiinta am shoppingkaas laga gadan karo. Qoraal kale ayaa soo gelinayna, waxaa ku qorayna 50%. 50% markaad sameyno shadow ayaad ku dareysaa. Markaad shadow ku furto, calaamada sax ayaa taabanaysaa. Kadib kalarka ayaad ka bedelinaa oo kalarka mesh weg ayaad ka daaranaynaa. Markaad kalarka doorato, waxaa ku soo laabanaysaa shadow-ga. Shadow-ga markay imaadid, kalarka ayaa waxaad ka dhigaysaa ilaa iyo 4 ama ilaa 9 ayaad ka dhigaysaa sidoo ku soo baxayo. Markaas sidaas ayaad u jiidaysaa, dhexda ayaad koodinaysaa, kadib calaamada qufulka ayaad saaraysaa. Kadibna waa ujeedaa waxaan soo saarnay design aad u qurux badan, waxaan rabnay inaan la degno. Markay qaabka u degayna, sidaan ayaa la degay. Si aad u soo degsato, meeshaas ugu koreysa ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, save as image ayaad ka dooranaysaa. Markaad ka doorato, waxaad daawanaysaa save to gallery. Gallery ayaa si toos ah kuu galaya. Sida ujeedo, waxaa ku save-nay gallery-yena.